wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray falanqaynta qabyo qoraalkii ugu horeeyay ee siyaasadda dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankani falanqaynta siyaasadda dhalinyarada Soomaaliland ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha laamaha dawladda, ururada bulshada rayidka, dhalinyaro aqoon-yahan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. ugu horeyn waxa siyaasadani iyo ahmiyadda ay leedahay halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday muhiimadda dhalinyarada ay u leedahay siyaasaddu mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday hay'adaha laamaha dawladda iyo sidoo kale ururada bulshada oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Khalid Jaamac Qodax, gudoomiyaha dalada Soonsafa Anwar Cabdiraxmaan Warsame, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo Badri Xasan, gudoomiyaha South Children Mustafa Cadow iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Marwo Nimco Xariir Cabdilaahi. waxa ayna dhammaantood xubnahani ay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay falanqaynta siyaasadda dhalinyarada Soomaaliland, iyaga oo sidoo kalena wasaaradda uga mahadnaqay sameynta siyaasadani. waxa ayna ku bogaadiyeen siyaasadani oo wax way ka tar doontaa boqolkiiba 70 shacabka Soomaaliland oo ah dhalinyarada. ugu dambeyn waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax. shirkani wuxuu muhiim yahay 72% oo Somaliland population oo ah dhalinyaro. siyaasaddan intii soo socotay sidii hore gudoomiyaha iyo sheegay qodobka horeeyay juhdi badan la geliyay. haddana juhdigaas waxaynu u baahanahay maanta shirkan u fadhinaa dadkan aqoonta bidaynay agaasimayaashii qorshaynta ninka u ahaa wasaaradaha. waxaan filayaa intoodii badnayd inay fadhiyaan halkan. ujeeddada qaranku ka leeyahay in siyaasaddan la faguro waxay tahay inaanay noqon guud ama waxaan waxbaan ficina meel iska yaala ay noqoto wax la jaan qaadaa wacyiga iyo waayaha iyo waxyaabaha u baahan ama hortiminta leh inaynu ku soo qaadano. sidaa darteed aniga fariintayda maanta halkan waa dardaarankii wuxuu daaran yahay inaad mas-uuliyad muujisaan, juhdi gelisaan, maskaxda tuurisaan, shirkiinaas wax midho dhal ah oo qaranka anfaca ay ka soo baxaan. aad iyo aad bay mahadsantahay dhammaantiin. waxaan bogaadinayaa sidoo kale kooxda wasaaradda agaasimaha qorshaynta iyo agaasimaha dhalinyarada iyo waaxyaha kale ee la fadhiya sida waaxda faafinta iyo kuwa kaleba dhammaantood sida wanaagsan ay hawshan ka soo midho dhaliyeen ama ay usoo qabteen ama usoo